maanta waxaa arintaydu ku wajahan tahay gobolada waa gobolada haddaad u fiirsateen xogta maanta soo ururtay iyo xogta ayaanta socotay gobolada ayaa hormuud u ah ayaga ayaa ugu tiro badan ayaga ayaana maanta dhibka gaarka ahaa uu aada u dadka gobolada jooga ayaga laftoo dhallinyaradee ule gobolada jooga waxaa laga rabaa inay dadaal badan muujiyaan waxaa laga rabaa inay goobihii caafimaadka oo dadka la geyn lahaa oo dadka lagu karantiin lahaa oo dadka lagu daweyn lahaa iyo baaritaanada meelihii lagu qaadi lahaa inay samaystaanaa laga rabaa arrinkaas waxa weeye is abaabul xoog badan ayay rabtaa si suurtagal ay u noqoto in nolosha caadi kusoo noqoto in dadaal badan laga sameeyo sidii loo haki lahaa cudurka oo loo xakamayn lahaa haddii aad sida wax ku socdaan hadda kusii socdaan waxaa dhici doonta in oo cudurkii uu goboladii galo waana ogtihiin oo awoodda gobolada maanta rugaha caafimaada ku yaalla ma badnaa walow aan ogahay in oo qalab iyo daawo iyo intaba la geeyey laakiin warka yaalla waxay tahay marka inay dadaalkaas ay noqdaan dadaal bulshadoo dhan ay ka qayb gasho ee dadaal aan lahayn laga sugahayo bahda caafimaadka bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto haddaan dhammaan gacnaha lala qaban oo aan lala wadin haddii aan lala abuurin goobaha dadka la geynayo haddii dadka cudurka laga helo aysan talada maqlin ee magaalada iska dhexgalaan ee dadka masaajidka kula tukanayaan haddii aysan isxakamaynayn suurtagal maahan in sidaas lagu sii daayo marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay waxay tahay in goboladu ay dadaal badan muujiyaan gobolku meeshu rabo ha noqdo ama dowlad goboleedka ha noqdo ama magaalo degmaa ha noqoto waa in dadkii daryeel badan la siiyo dadkana waxaan ka rabnaa qofka isku arka waa inuu gurigiisa joogo waa inuu soo xumaado hadda call centerka maanta warka u dambeeyey wuxuu ahaa waxa ugu tirada badan soo baxaya waa goboladii iyo degmooyinkii wey hadda goboladii degmadu waxaa la rabaa qof wala mas-uuliyaddiis inuu qaato ayagoona isxakameeyaan dhallinyarada meel walba joogtana waxaan leeyahay abaabul xoog badan sameeya abaabul xooga badan sameeya midda kale oon ku darayaa maanta oo saaxiibadeydii dhakhaatiirta ah aan la qaybsanayaa waxay tahay walaalayaal qaadku waa cadow waana cudurkuna gudbiyaa waxa lagu diyaarsho iyo dadka soo diyaarsha iyo gacmaha badan oo marmarhaya lamana dhaqo waana la cunahayaa ogaada qaadku waa cadow asaguo ku kor dheganaan karaa waana lagu kala qaadi karaa waa dareemi karaa hadalkaygu inuu dad ka ganacsada uu dhibku yahay laakiin hadda anugu waxaan naf badbaadan ka hadlaynaa anugu ganacsiga qofka diversification meel kale shaqada u tegi karaa laakiin qaadku maanta waa cadow la rabo in lala dagaalamo waxaa la doonahayaa in shaqooyinkii caafimaadka la xoojiyo degmooyinka iyo gobolada la xoojiyo hadda dadaalkaasi waa inuu ka yimaado maamulada iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolada jooga waxaan codsanhayaa in qolo walba dadaalka ay muujisay oo ay samaysay ilaa haddeer ay xoojiso oo dadkii lagu karantiilo oo dadkii lagu daweeyo qodobkaasaan codsanaya dhallinyaradana waxaan leeyahay weli adiguna isbadbaadi badbaadi waalidka ha noqon dilaaga daasan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh